مدحوينها جمهورية الصومالية مدن الشيخ شريف شيخ أحمد يوقف دي بلارن وقامين أيو أو أي كم إذا هايين وزيرو حلبانو يسراكيل كترسن مدحتو يدا أي سو قاري دلكا وعانا مدحوينها اللوسو قد بي حارونت مدحتو يدا في الصومالية هالكاس أو أي كسو عطي حفلت سو دوين أو اللوسو مين أي مدحوينها تاسو أي كسو قيب قلين حلبانو يمسولين كترسن دولة دكو ملقاركا صومالية او كم اذا سيايا حلك رجل وزارة صوماليا مدنى عبد واحد علمي قنجح مدحوينها صوماليا مدنى الشيخ شريف شيخ احمد وحفلت السودوينتا اللو سمينة يكهضلي ايا وغوران وغماد علي دمان مسؤولين تي كسوق يبقى شيء حفلة دا السيدة واناكسان ايا اوسو دوين وحونا واربحان كسي سفر دي سي وحيابي وكراكو المي درايك الدولة نمو انت اسكاديب safaradii aan soo galnay oo aan u maleeynaa inay xilibanadu jecel yihiin oo ka ogaadaan laga yaabo inay wax badan ka ogeeyeen hadii aan ku hadmado waxay ahayn safaradaas oo safarra guuleed falilaa alxamdulillaah tumaadsan laga soo bilaabo New York, Madrid, Addis Ababa, Djibouti dhammaantooda waxay ahayn safar aan ku sharcayna xaaladda dalka iyo sida dadka Soomaaliyeed diyaar ugu yihiin inay ka baxaan xaaladda ay ku jiraan iyo gacanta ay u baahan yihiin. Dhammaantoodna waxay ku soo dhammaadeen shirarkaas is afgarad iyo ballanqaad in la kaalmeeyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu filayo in looga fadhiyo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub wuxuuna sheegay in uu maalmaha soo socda soo magacaabi doono ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad shacabka dhibaatada ka saarta isagoo dhanka kalena baarlamaanka ku ammaanay dadaalada ay muujiyeen inta uu dalka ka maqnaa magacaabidda ra'iisul wasaaraha si uu soo dhiso xukuumadda waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaarahaas inuu noqdo mid mas-uuliyadda loo tiriyo sida ay taa uga soo baxa annagoo ilaahay wada baryayna inaan ku wada dadaalno oo talada isdhaafsanno inuu noqdo qof insha allahu tabaaraka wa tacaala aqoonteeda iyo kartideeda daacadnimadeeda leh dalka muddada dheer u qabay xamuunta nabad iyo dowladnimo iyo midnimona ku guulaystay inuu dhaliyo himiladaas adinka iyo ummadda soomaaliyeed inteeda kaleba loo hambaltaagayo. sida aan horay ugu wada hadalnay waxaan rabnaa xukuumadda soo socotana inay ka duwanaato xukuumadii hore ay noqoto xukuumad kooban. Siyaayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Cabdiwaaxid Cilmi Ganjeex oo isna xafladda ka hadlay ayaa ugu horeyn madaxweynaha uga warbixiyey qaabkii uu hoosha u waday iyo sidii uu ula macaamilay wixii soo wajahay isagoo sheegay inuu soo maray waqti wanaagsan oo ka duwan kii hore iyo dadaal la isku daro iyo ilaahay oo la kaashado yididiilo qurux badan baa ii muuqatay intaa ka bacdi hadda waxaa safar wuxuu sidaya isagaa la dhowraa xildhibaan maxamed axmed kulane oo ku hadlayay magaca xildhibaanadii ka soo qayb galay xafladda ayaa madaxweynaha ugu horeyn uga cudur daartay xilliga lagu wargeliyey imaatinkiisa isagoo sheegay in iyadoo sidaa jirto haddana ay mudanayaasha baarlamaanka intoodii badnaa diyaar ku yihiin xafladda. waxaanu si sharaf leh kuugu soo dhoweynaynaa baarlamaanka hortiisa si aad maaragtay safarkaagii faraha badnaa iyo dadaalkaagii aad nooga siiso warbixin. waxaan maaragtay adigoo ujeeda baarlamaankii aqlibadiisa ugu badnayd inay halkan fadhido, haddana sidaasoo ay tahay waqti gaaban ayaa mudane madaxweyne naloo sheegay imaatinkaaga. sidaa darteed dadaal weyn baa baarlamaanku sameeyeen. imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha looga fadhiyo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub iyadoo laga dhursugayay maalmihii lasoo dhaafay ee uu madaxweynuhu ku maqnaa safaro uu ku kala bixinayay dalalka Maraykanka, Spain, Ethiopia iyo dalka Djibouti halkaas oo uu uga qayb galay kulamo caalami ah. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.